waxa sharaf weyn oo ahayna halkan idin ku soo gudbino go'aannadii ka soo baxay shirkii wadashiga ee beelaha gudoomiyaha Samadoon maalintii bisha oo ahayd 19kii bisha 3aad 2014 waxa shir wadatashi uga bilaabmay hotel rais forum qaybaha bulshada ee beelaha gudoomiyaha kaas oo ay garwadeen ka ahaayeen madaxda hoggaanka dhaqanka oo hormood u yihiin salaadiin toomadu shirkan oo ku yimid tala wadaag isku tanaasul iyas qancin muddo soo jeedinaysay taasoo caanad daatay dabad la qabay markii la adeegsaday maskax fayow oo caadafadii ka maran haadfad ka maran la isla waafaqay ugaaskii taariikhiga ahaa ee ummadani lahayd taasoo keentay in madaxdii dhaqanku dib isugu soo noqotay markay meesha ka saareen khilaafkii fikradeed ee dhexdooda yaalay iyagoo tixgelinaya dareenka shacabka guda iyo dabadda iyadoo door shariif ah arrintaasi ka qaateen oo mudan in la sheego booqashooyinkii taariikhiga ahaa ee dalka ku yimaadeen ugaaska beelaha gudoomiyaha ugaas cabdirashiid ugaas roble ugaas toodi iyo professor axmed ismaaciil samatar sidoo kale dadaalkii ay khilaafkaas fikradeed ay ku soo afjareen hoggaamiyaasha dhaqanku ayaa iyadana xusuusteeda mudan mudan aliye marwooyo waxaan shirkan ku soo beegmay kormeerkii shaqo ee madaxweyne axmed maxamuud siilaayo axmed maxamed maxamuud siilaayo iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminaya ku yimaadeen gobollada awdar iyo sanad booqashada madaxweyne siilaayo oo aan u aragno safar barakaysan oo soomaaliland u noqonaysa tallaabo uu xagga fiican u qaaday dhiirigelinna u ah ummadda gobolkan awdar iyo sanad sida kuwa kale soomaaliland ee jecel dalkooda iyo dadkoodaba annagoo hoosta ka xariiqayna kuna bogaadinayna madaxweynaha howlgalladii ugu dambeeyey ee madaxweynuhu ka fuliyey gobolladan galbeedka sida dhagaxdhigii dekedda lagu hayaa 2 dhagaxdhigii wadada buurama loo yaacda 3 xarikajaridii wadada dila buurama oo iska kaashadeen shacabka awdal iyo xukuumadda maanta jirta haddaba guddiga hoggaanka dhaqanka ee beelaha gudoomiyaha Samaroon iyagoo shiishka ku haya gaadhsiinta ummadani inay soo ceshadaan midnimadoodii asaliga ahayd waxay in ku dhow sanad ay ku jireen wadatashi iyo tala wadaag iyagoo ugu dambeyn daah ka rogay qabashada shir wadatashi oo dadweynuhu ka qayb galaan si loogu gogol xaaro qabsoomidda shirweyne gudoomiyaha mudan aliye marwooyo shirka wadatashiga oo ay ka soo qayb galeen ergooyin dhan 116 xubnood oo isugu jira qaybaha bulshada sida xubnaha hoggaanka dhaqanka culimada diinka aqoonyahanka ganacsatada haweenka dhallinyarada qurbajoogta iyo waxgarad kala duwan shirkaasi waxaa khudbada iyo warbixinno wax ku ool ka soo jeediyey madaxda hoggaanka dhaqanka aqoonyahanada culimada diinta ganacsatada haweenka dhallinyarada duqa magaalada boorama iyo waxgarad kala duwan oo ka tirsan qaybaha bulshada intaa kadib waxaa la gudagalay dooda ajendaha shirka horyaalle oo ahaa gogol xaaridda shirweynaha ay beelaha gudoomiyaha qabsadaan iyo sida ugu habboon uguna sahlan ee shirweynuhu u qabsoomi karo waxaana lagu falanqeeyey shirkaas qodobada soo socota 1 goobta shirku noqonayo 2 waqtiga la qabanayo 3 muddada uu soconayo 4 tirada ergooyin ka qayb galaya 5 kharashka loo qoondeynayo 6 sida dhaqaalaha lagu helayo 7 iyo samaynta guddiyo qabanqaabada shirweynaha ah mudan aliye marwooyo haddaba door dheer iyo falqayn kadib waxaa loo saaray soo ururin go'aannada iyo talooyin guud oo isugu jira oo haddaba door dheer iyo falqayn kadib waxaa loo saaray soo ururinta go'aannada iyo talooyinka guddi isugu jirtay aqoon-yahanno iyo hoggaanka dhaqanka waxaana la isku raacay inay muhiim tahay in beelaha gudoomiyaha ka tashadaan danahooda adkeynta midnimadooda iyo nabadkooda noolaanshaha beelaha dariska ah qabsadaana shirweyne ballaaran oo ay ka soo qayb galayaan dhammaan qaybaha bulshada oo ay horkacayaan mustanbeedka ummaddan oo uu hoggaaminayo ugaaska beelaha gudoomiyaha ugaas cabdirashiid ugaas roble ugaas toodi iyo madaxda hoggaanka dhaqanka ee gudoomiyaha guntiya gabagabadii waxaa shirka wadatashi ka soo baxay go'aannada tan 1 in shirweynuhu ku qabsoomo haddii aan la hawo dir ogolaado magaalada gab 2 inuu shirweynuhu dhaco 20-ka Diseembar 2014 waxa inuu shirweynuhu dhaco August 2014 idan ilaahay 3 inay ka soo qayb galaan shirweynaha 450 ergooyina 4 muddadu shirweynuhu soconaya waxaa la isla gartay inuu noqdo 7 maalmood
شن وحال اسكو وافقي ان لدسو غدي قبان قابو او دان 320 حبلود كواسو لغا سو خوليو قيبها بلشدا سدا هوغانكا دقنكا 8 حبلود علماده 3 حبلود اقويهانده 3 حبلود كانعصتده 3 حبلود هاوينكا 3 حبلود دانيارده 3 حبلود اسكو بي 320 حبلود كوبجوغن xilka iyo waajibaadka gudaha xilka iyo waajibaadka gudiga qabanqaabada shirweyna soo xulida erboyinka shirweyna diyaarinta goobta shirweyna dejinta miisaaniyadda iyo hawlgalka sidii loo heli lahaa maaliyad ku filan qabsoomidda shirweyna lagana raadiyo gudaha iyo dibadda xulida gudiga qoraalada looga baahan yahay shirweyna magacaabida guddi hooseed iyo hadba inta loo baahdo iyagoo warbixino joogta siinaya gudiga qabanqaabada gudiga qabanqaabadu waxay yeelan doonaan shirad mideysan iyo kormeer si loo xaliyo kulbo wixii xal u baahda gudiga qabanqaabadu waxay u warbixinayaan gudiga hoggaanka dhaqanka waxaa la mideynayaa dhammaan wixii lacag ururin ah ee lagu qabanayo shirweynaha ama lagu horumarinayo adeegga bulshada iyadoo loo agaasimayo qorshe xisaabeed daahfurnaan leh allaa weyn ninkii aaminaa awood leh shir gudoonka sultan cabdiraxmaan shaamac dhawal gudoomiyaha shirka سلطان حسن حدي أحمد سلطان إبراهيم شامع سمطر جيف عاقل عبد الكريم عثمان حسن حكاية سلطان إبراهيم عبد الهراش إيو سلطان كوكود أدوين سلادين تقوغلا دعوض اليسلل سلطان سليبان علي إسماعيل وبالله تقوغلا شرف وين أي ما تنوت هاي إنا نالكر تقول لي بعضنو إنا غصوك بكبين أنه شركي وضتشيقا أي نص عظيم بدنا صدق هذا الشهر بعد إلا ماتا واحد كله شرفته وما ذا المثل له ألكن كبر دني أنت هنا جنب مكان كوا بترستا بيلا يمكن صوت شيدنا يعنى شرف وين بيوت هاي واحد كله شرفته حكومة ذا ماتا كثر نسوس مالا أو يلا مر والبين تد مسكو حنوان يوم بدنا ما ذا يوت هاي فايدو وين maanta halkan waxaan ku soo gabagabeynaynaa shirkii muddada ay noo socday oo halkan la idinka akhriyay nuxurkii iyo wixii aan isla gaarnay halkaa lagu soo gabagabeeyey anaan isla waafaqnay inaan qabsanno shirweyne beelaha gadalbuursi meel kastoo ay joogaan ay ka soo qayb galaan oo ah kii aynu kaga tirsananay aayaheenna kii aynu ugu samayn lahayn xukuumadda lafteeda sidii maalintii aynu u adkeyn lahayn kii aynu ku adkeyn lahayn nabadgelyada kii aynu ku adkeyn lahayn daris wadaagga dadka aynu daris galanahay ee ilaahay meel inoo wada dhigay aynu kula wada noolaan lahayn waxaan dulmanaana ma jiro cidan u dhacnaana ma jirto waxaan doonanaa inaan maanta dadkeenna isku keenno inaan mideyno fikirkeenna iyo xooggeenna marka wax la mideeyo ayaa wax la qabsan karaa meel la jirka لكن لماذا تفرارو جيرو وعدو غاتين ان وح الله وحن قبسك الانيس ان تاير ما تعلم سميني قولها ارداغنك مثل ما ذا يبير هكذا البرسي انت سميني مراقبات كتين انت وحي نو قبسك تاس وحي عطينا سا انا مثل ما ذا تحي اساس كخوبات ايه لغا دغا قيمرك النوشا بلانا قردون وحويا قد برسو بلايسين من مدرسة من مدرسة وحبوها قبصنا حتى أنا هاي دقن كي بيرها كده بوسي سدى نوم بدو نبان دولا نعد كستو أو مانتا بلشة كده سنين بدو وأنا سياسين سنين بدو بان وأنا يا مارس هويك بدو بان لأن يرد وين بدو ذا واللي ما تجد ولا وين بدو من دون ما تجد حتى الله يرضى شركنا ما تنقبصنا النانا إلى أي حين نوصل سجلية وحن فلنا وحن رجينا الناس أن سنتي ذي بغرقنا إنان سوء علين دورنا البحن مذي عمام مذحن مذي بغرتوية ذي قدر البورسي إنا يصنع قدر هاي وحن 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 يسمح من أمرنا أنا قدر البورسي وقوة وطاكي كريك وكري البحن مذي وليد دنتي waxaan ka sheekaynaa hadii aad jiraan ka sheekaynaa dadka Soomaalidu garanay sayid abaa maxay ahaan jirtay aqalada sonkor lagu dhisi jiray maxay baa la sameyn jiray dadkay musuda halka laga dhoofin jiray Soomaalidu garanay waa wax naga horreeyay waxa la yiri boqolkii sano mar bay wax burburana tirin dib soo noqday
وحفلية ما أنت اسمي ما تكلنا يوم من ماذا إنه أبورنا إنه يسوع علينا سو بقرتو يدك مزجة بربطين تجيب سو هذا مشينا هذا نفرتي كذا برجع كذا برجع سكرت ولا ويش لا يلوتوا هذا وحبا هذا كسي بدل ما إنه وجهته ده هو إنه ما توعي هو بند ماذا يينا كم بدونه شروينا هاي إنه قصد دونه إنه كم بدونه وأنا رسل قادني إلى هاي إنه هاي نجا أقبله آمين بند ماذا إنه هنا إلى هاي نسوا ليه بند ماذا إنه ما تنا أساسنا إلى هاي نوع إلى إلى هاي نوع إلى لكن إلى هاي نوع إلى ليه أنا بروح كل يوم شيء جيّ horta shirkeen waa inuu ka khaali ahaado wax siyaasad leeyda guud iyo gudub waa ka dibadda aba illa la hadal qaadi iyo wax kalena waa ka dibadda waa danaheen baan nidi waxaan ka shirayna danaheen danaheen haday madax qof kale galaan madax qof kale haday ku hagaagaan waa laga soo saaraya danaheen halkii adag ay galaan waa laga soo saaraya ولكن هل يمكنك ان تكون وي وانا ذكرها اللي قلنا انها هدي دول كان وعي وعي عجري وانا ذكرها اللي قلنا انها لكن سيدي وحدوها لكو هل ما يذكرها هنتي يدنك هاي يولا يدكو طول ميا سيدا وحاس كوهر بيلا يو يدنك يدي سارنتا مدنا وانا دنتو سينا سلاتين تاكلا وعي وعي عسان سلطاننا دا اسديدن محيبا اسديدن وانا قاقا حتى يتوضا هاي سنة قبيل لومي إيجا يو وحوي شخصي يبقى بشخصي سالو إيجا يا إذا إيه سالو شخصي يبقى بشخصي سالو إيجا يا قد إذا أنا نجا يسكو يوري دونا وأنا يعني حوي يدنا ولا شاعن دونا
waxay dooran doonaan qorriyadooda iyo murtoodka dooran doonaan aad iyo aad ay maasiixiin kelmadda quraan ee fili waxa weeyii waa kulmadda sultaan saleeban Cali Ismaaciil uu yiri way kelmadda quraan ee fili ninkii sheekshaday waa arkayse halkaas ay gabo ku tahay oo ilaahay toofiq salaam aleekum shirkani aan u fadhinaa shir siyaasadeed ma aha keenay soo ka hadlo shir umur kale laga hadlayaa ma aha oo sidoo ana weey shirkani ay ka tashiga umada gele buursi ee ka dhacaya jab qaloocan bisha sideerad soddon jeer jab qaloocan loodayeen jab toosan ba leeyahay jabku ka dhacaya bisha sideerad soddon jeer ilaahay hawa fajiya leeyahay dadala qabtay horta ilaahay hawa fajiya leeyahay shirkani wuxuu ka dhashay shahaadadii imaamnimadu ma ka dhashay imaam maalintii aan sheegtay ee han ugu isku dhahay ka yimid walaal iyo doortay imaamnimadu waxa uu ku joogay waxaan idhi istawu baad waan ma istawu diyaarad ku jiraa salaam waa istawu shirkani waxa weeyaan maxay ahay rajadeena ki cala alheebka kii la isku aaminayo waya allah ay noo adkayo hadaan meela curad sheegan lahaa gobi iyo baan ka baqayaa dadku waa curad weeyaan allah ay noo adkayo assalaamu alaykum waxana weeyi horta waxa midnimada la yiraahday waa qaali midnimo muwafaqo wax wada qabasho iyo bini aadamku wax ku yahay hadduu bini aadamka tafaraar soo dhex galo waxba maaha bini aadam muwafaqada ismul acdamka la sheega siday culimmada waaweynaa sheegaan ismul acdamkan eebba qofkii uu haneejiyo oo wax ku weydiista uu siiyo culimmada qaarkood waxayba ku tilmaamaan waa muwafaqo keliya waa ismul acdamka waxa weeye markaas waxa weeye waxa muxuu hadalkan maanta hadal badan halkan uma baahna maadaama aan soo xidhayo shirka waxana weeyaan muxuu ahaa muwafaqada allah inoo adkeeyo muwafaqada allah inoo adkeeyo cidna kuma duulayna jidka toosana allah inoo tumo halka aan haabana in yahuuga aan sidaniya walba sidaa maxay kaa kale hooda qabo anigu waxaan ahay suldaankii caleemasaarkiisii tani oo kale saadaaliyey caleemasaarkaygii ayaan ballan qaaday inaan ilaahay weydiisto una iga aqbalo midnimada gedi buursi ilaahay wuu iga aqbalay wanqashiina waa aniga 300 nin ugu wanqalay waxaana laysasiiya maanta waxa halkaa ka socdaba waxa uu ka geysto waa in sideeda mudaajeeda loo sheegaa ilaahay ay noo siyaadiyo amiin wuxuuna wuxuu ka yimaadaa xagga ilaahay uu ka yimaadaa maca imaamada laysa saaraya xagga ilaahay ma ka timaadaa amiin kow midnimaduna diintay ka kowtahay midnimaduna waa shayga diinta ayna u hoggaaminaysa nabigeennii ka soo gaadhay markaabaan dariiqii rasuulka ka baydhnaa kala tafarruqna imikaa ku soo noqonay midnimadii alxamdulilah wayna taagdogaysaa waxa la yidhi wax iska celiya dadkaadi kaga boqoydinkaai saddexdaa midna waan iska bedelinaalayaal waxaan wax kale laakiin kii baaqaa waxa isla hadalaya adigana waxa ku soo socotaa oo uu kan fadhiyo waxaan ilaahay wax suma qoobno wax waan isku qoori jirnay waxayna soo galayaan yara taana ka garaaba marka intaa kadib allah inoo aqbalo ducada
انت حكت وحويان ان بضم بي عدي على هذا الصغير بتيسو سوجيب ميسي هذا هالكاري شغلتي بدي جيب جيب دي يقو عنكي قوتي لن نقطي قب ان شاء الله بشي لن نقطي بيش السدي ده تير دي كده الحمد لله واستغلوا هاي نقطي سدايو ولما هاي وعلي رحي سيدي لو سمرين لها وحاسي وحو كوكب سومي لها بداها يدي بدا رقا يدو مركا ارو دالي يريد تاسيري جوغان رقا يدو مركا نو اللي ما قلت قد ايش هاي سقرد او هاوشاسي وحاي كوكب سومي لها مرتدا دا اتكو برين لها مدانها اكو كيف لها مرها اكو فولي لها انقب صنو نكي هدير هدو حاجة الداعة ويالانا أكمل دون أون مالك وضع قبرنا وحيلتها إتا إن دابسن وكا قهد لي يا مجرو وسلام عليكم ورحمة مرلبات وحان من هذا العلم يا انتي هاوضا هاوشا كسو شرتي مدادة صندقة إسو شيتمي سنة إلهي إذنك حسنات يا أشر وناكسن إذنك سيجو مرلبات وحان من هذا العلم يا انتي إمكا دانا شركا دب اسكو كسو قبن قابسي هو قائم الدقامات كي عزمات كم مدحيين مر لبعضنا وحصول وين يا جو أنك أتجويسين أسد حدا إشي إنه سعودي إلى هاي متخيل طبعا إنه قد جو أنا إنه وافقي رأس هذا خير كبتيرو مركز كف خلافنا قيمة دنا قرانك إلى هاي إنه بقنا مركز إسكا إلى شد الضلول الله إياه وحد بدأ إنه جا إيمانية أنت إنه جا هلا وصلنا إنه جا مقنا إلى هاي السعودي أنا أقول حلينا مر والبني قرب شغلنا والسلام عليكم وحن هالكم فرين دير وأقيل دير عم بقريا فرين دير عم بقريا هوين وينها كذا دورسي ملك سوء الجوغة مدن ما دي وطار دلتي هولا ويا هولا ويا بس اجل